deegaanka inay garay oo ay ku nool yihiin qoysas tira badan ayaa waxa uu baahi weyn u qabaa in loo balaariyo dugsiga quraanka kariimka ee halkaas ku yaala kaasi oo aan ku filnayn ardayda iyo bulshada deegaankaasi ku nool gudoomiyaha golaha horumarinta degmada salaxley buraale iimaan ayaa sheegay in la dhameystiri doono dhismaha madrasada quraanka kariimka ee inay garay waxana uu bulshada halkaas ku nool ugu baaqay inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada halkan waxa ka socotay أما كم وقت باهي وحبرشة وحق الدين تا دكان كيني قصي وحلاقي يا با جلاس كمان تاني تاجن وكيو جو ريبوها قايبتي لبعضنا وتمان تكحن تلقولي ترو باهي دو وحبرشة أنا ويكسي بدنا ويكب بدن تهاي تاني مكاي نكحن تكو هاي نوتل تلولا بدن بيل لا تهاي and wait لما استلمتون تاي شاء الله لكن ما انت عيا وتدي عك تلا هلاي een marka intaas dhisato tayrka iyo wax qabadka kala way dambayn doonaan waxa soo dhimo waxa ku imanayaan loo reeri marka dadka caruurta dhalay ay noqdaan dad ubadkooda waxbarashada la jecel wayo deegaankani waa deegaan fac weyn waxbarashada ku jirtaana imika wali may soo dhamaystirmin waxaa la reeriga reer ubadka keena waxbarashadiina وحبذنا أوبا هنتين بايلة هاي دين كينا دونا مركا إن شاء الله تعالى مدرسة دين وحنا قد انتها مشروع عيسى الدحاد إيه قولا هرمرت وقبته مشروع أنا مركا وحوها مدانا دامو مال عامدها وحليري أوبا هنا يترتها لغا سارة دقمد سلاح لمشاعر دي هوري إيه قلوكا قبن شري مركا إينا يقرر أيان نقالناي وحنا سومري توليال أدو فرابضنا وعنو أساس مكا سوقاتناي مركا وحي ديغانك يما عالنك نوشيغن إن deegaan kan ama environment kan ay ku nool yihiin dad fara badan ama population fara badan odayaasha iyo wax garadka deegaanka inay gare ayaa waxa ay ka warameen baahida deegaankaasi uu u qabo dhinaca waxbarashada iyagoo ka mahad celiyay qaybaha cusub ee loo dhisaayo dugsiga quraanka kariimka inay gare waxana ay balan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dugsigaasi isla markaana ay ubadkooda keeni doonaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa horta mahads kale waxa kaloon u mahadnaqayaa golada golaha ee waxa weeyaan salaxley horumarinta ee waxa weeyaan markay arkeen deegaankan tuulada baahida ka jirta iyo waxa weeyaan marka deegaanku waxa weeyaan waxa lagu qiyaasaa kulli qolada gudida hadba way joogtaa ee ilaa 600 reer 600 reer oo min 6 qoys min 6 qofa inay wax ka baran karaan tirada hadii la isku geeyo 600 qoys oo qoyskiiba sample guud la qaato 6 qof laga soo qaado inta wax baran karta inamiyaha marka la isku celiyo ilaa qof iyo qof yar baa la baran karaa een tirada qofkii xisaabiya wuxuu arkay inay tirada xajmigeedu weyn yahay qol qura iyo runtii wax weyn macallin qurina way ka balaadan tahay ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa waxaan ku faraxsanahay hadii aanu nahay dadweynaha waxaan noo soo kordhay ee xagga tacliinta ah ee waqafka taasaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cidda hawsha wada iyo macallinka oo macallimiinta halkan magaranaysaa inay gare iyadoo waxbarashada marka laga hadlayo deegaanka inay gare waa deegaan ballaadan oo sida horeba loo sheegay Mawlid Maxamed Saciid Salaxley.